inkastoo xaalad daganaansho oo aan caga badan ku taagnin saaka laga soo warinayo aaga buurta gacanlibaax oo boqol-iyo labaatan kilomitir u jirta magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan haddana ciidanka somalilan gaar ahaana kuwa r r u iyo kuwa booliisa ayaa halkaa lagu daadgureeyey dagaaladii igu cuslaa ayaa shalay gelinkii dambe waxay siyaabo kala duwan uga dhaceen aaga buurta gacanlibaax waxaana dagaaladaasi ay dhex mareen ciidanka boliiska somalilan iyo malieshyaad hubeysan oo halkaa hub ku haysta sargaalka ugu sarreeya ciidamada ku sugan buurta gacan libaax oo lagu magacaabo oo fureen wuxuu sheegay inay la dagaalami doonaan taliska muuse biixi cabdu oo uu ku eedeeyey in muddakarorsi uu damacsan yahay dagaallo halkaa ka dhacay taliska boliiska sargaalka ugu sarreeya wuxuu sheegay in halkaa lagu dilay sagaal asgari oo ka tirsan ciidanka boliiska somalilan todob-iyo toban to kalena la dhaawacay laakiin shabeelle waxay ogaatay in tirada intaasi ay ka badan tahay dhinaca maleeshiyaadka ayaa la sheegay in dagaalka dhankooda uu khasaare xoogan kasoo gaaray maadaama dagaal culus ay la galeen laba dhinac oo isgarabsanayo oo kale ahaa ciidama booliisa iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee yuuka ee dhaqaalaha ku taageerta ee loo yaqaano r r u deegaanada dirimara iyo diirdiirta waxaa saaka laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan من الأشياء وحانا هل كاسي هو روسي وحانا يا اينا اسك دفاع وير مركلو غي ما دا لنا عيدا كا سومالي لان يكوى بوليسكا كا لولكي جمهورية دا سومالي يا لان حلغان وحا كتاغان حسرادا اس بيرسادي لاس عانو اي اي دو كاولا سنيد اي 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 halkaasuo la aaminsan yahay haddii aan xal degdega loo helin in xaaladu ay faraha kasii baxi doonto ururada xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada somalilan ayaa qaarkood lagu eedeynayaa inay abaabuleen jabhadaha halka ka dilaacay laakiin musharax cabdiraxmaan cirow warkaa gaashaanka ayuu u daruuray xubnaha beesha caalamka iyo dowlada federaalka ah ee soomaaliya ayaan ogaanay inay xaaladda si hoose u qiimeynayaan haddii xaaladda muuse biixi cabdi u wax ka qaban waayana ay soo saari doonaan bayaan wada jir ah oo ay ku dalbanayaan in xaalada si deg deg ah loo dejiyo doorasho deg dega halaqabto muuse biixi cabdi ayaa tiro dhowr jeer a waxaa lagu eedeeyey inuu gacan maroorsi ku wado doorashada oo uu meel iska dhigay wararka la xihiira doorashada taa beddelkeedana o uu doonayo in xaalka iyo xaajada uu ku maqiiniyo qori af cargdiis halka uu ku xalin lahaa geed nabadoon odayaal isxil qaamay oo ku sugan magaalada hargeysa ayaa dhankooda waxay wadaan dadaal ay xal ugu raadinayaan arrinkan waxayna shalay soo saareen baaq ku socda dhinacyada ku hardamaya gacanlibaax ku dooro xirmada bilaha nlimited-ka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku suba shni toban doolar oo keliya oo hel nlmited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah